umahadnaqay ma hadda ilaahay ka sakow aan saddexda gudoomiye dhalinyaro oo runtii tar iyo intii aan howlahan bilownay si dhow noola shaqaynayay oo hadba wixii aan uga baahanno ama wada shaqaynta dhexdayada mar walba muxuu ahaa iska saariyay xil aada ugu aada weyn iyagana aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib sidaa ka warqabtaana ma invitationku idinku soo gaadhay, maanta halkan waxaan ku qabanaynaa tababar aan u qabanayno 30 xubnood oo ka socda 3 xisbi gaar ahaan garabyada dhalinyarada. Tababarkaasi maaha kii ugu horreeyey oo runtii mid hore ayaa ka horreeya sanadkii hore aanu qabanay, kana waa kii labaad. Waxaanan rajaynaynaa haddii ilaahay ilaa sanadkan cusub ee 2022 inaanu tababaro isdaba jooga aanu siin doono dhalinyarada xisbiyada. Ujeeddada ugu weyn aanu ka leenahay waxa weeyaan 4 qodob. Tababarkan maanta aynu halkan haddii alla ku idmo aynu muddada 3 cishaa ku wadi doono. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaad fahamtaan ama wax ka barataan sida loo sameeyo ololaha waqtiga ololaha lagu jiro ama kaambeynada la sameynayo, inaad wax ka bartaan maadaama aad axsaabtii kasoo jeedaan. Waa tiin dhalinyarada had iyo jeeraale waqtiga tababarada waqtiga ololaha muxuu ahaa ka shaqeeya arrimaha ololaha. Qodobka labaad waxa weeye waxa la yidhaahdo afka qalad lagu yidhaha policy development, oo runtii ah sida xeerarka loo draftgareeyo. Oo waxaa ogtihiin dee xisbi kastaa wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadka waxaa laga yaabaa waqtiyadii la sameynayay gudoomiyaashuna ahay maqlaan inadaan qayb ka ahayn. Mar walbana waxaa fiican in institutionka aad joogto xeerarkiisa marka la sameynayo aad qayb ka noqoto, leanna waxaad helaysaa in aad danahaagii iyo intereskii dhalinyarada in lagu daro si hadhow toole xisbigii markuu wax noqdo. Dabadeetana dee muxuu ah xeerkii aada u dabaqdaan de dhalinyaradii ay qayb ku yeelato. Qaybta saddexaad waxa weeye waxaa la yidhahdo debateska ama doodaha. Inta badan waynu aragnaa dee meelaha ama fagaarayaasha dhalinyaro fara badan oo ka doodaysa oo ka hadlaysa arrimo xisbi ama ka hadlaysa arrimo siyaasadeed. Markaa kolley waa loo baahan yahay qofku inuu leeyahay muxuu background ama experience waxa afka qalad lagu yidhaaha, oo ah inuu samayn karo debate waqtiyada doodaha ama meelaha doodaha laga soo casuumo, inuu yeelan karo ethicskii muxuu ahaa ugu doodi lahaa. Qaybta ugu dambeysa waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo hogaaminta ama leadershipka. Leadershipka waa ka warqabtaano maadaama idinku tihiin muxuu ahaa mustaqbalka ama dhalinyaradu ay yihiin madaxda baritoole ay yihiin. Waa waajib in ay wax ka bartaan leadership styliska ama hogaaminta tolmoon iyo habka wax loo hogaamiyo. Waa muhiim inay wax ka bartaan. Runtii qaybahaasu ka koobnaan doona haddii ilaahay yiraahdo. Waxaan filayaa ama rajaynayaa in qoladiina halka fadhida aad tababarkii hore qayb ka mid a aad joogaan halkan maanta inay qayb ka mid a ay qaateen. Tababarkuna hadiyo jeeraale wuxuu ku wanaagsan yahay qofka mar ka soo xaadira inuu tababarka labaadna galo, leanna tababarkii hore iyo tababarkan labaad way isku xidhan yihiin oo wuxuu leeyahay dee qaybo kala duwano. Markaa qofkii tababarkii hore galay ayaa fahmi kara qaybtan labaad tababarka waxaa lagaga hadlayo. Markaa taa waan idinku dardaaraya, waxaan odhan lahaa tababarada isdaba jooga waxaan jeclaan lahaa inaad ka soo qayb gashaan. Ta kale aan idinku dardaaraya waxa weeye, waxaa nasiib u hesheen 30 qof ee halkan fadhiya in ilaa xisbigu intiina nuun maaha dhalinyarada xisbiga taageerta ama ka midka ahi aada bay u tiro ballaaran yihiin. Marka maadaama aanan wada gaarsiin karin xisbiyada dhalinyaradoodii oo dhan, aanan tababarkii wada gaarsiin karin, waxaanu door bidnay inaanu xisbi kasta 10 qof ka soo saarno oo ay 10 qof noqdaan TOT ama waxa la yidhaha train of trainees, oo iyagu hadhow toole macluumaadkii ay gaarsiiyaan intii kale xisbiga ku jirtay ee aan nasiibka u helin. Intaa ma isla fahmi? Marka maadaama idinku nasiib ka hesheen, waxaan idinku dardaaraya oo idinka codsanayaa inaad tababarka aad qaadanaysaan iyo macluumaadka muddada 3 cishaa haddii ilaahay yidhaahdo in aad u gudbisaan muxuu ahaa dhalinyaradii kale ee xisbiga idinla joogtay iyo waa nasiibka u helin. Runtii xogtan ameesha ka heli doontaan waa xog aan hubo
inkastoo aqoon yahayna tihiin haddana wax badan ka kabaysa xisbiyadana ku jirtaan iyo ma garanaysaa muxuu ahaa doorkana ciyaaraysaan inay wax badan idin ka taageero annaguna waxaanu diyaar u nahay mar walba inaanu kabaasatigiina ama awooddiina ama tayadiina aqooneed ee la xidhiidha siyaasadda ama xisbinimada inaanu idin ka taageerno oo aanu idin dhisno waxaan u mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha soonsaf howlwadeenadeeda oo runtii isku xilqaamay inay maalmahanba ka shaqaynaysay tababarkan u qabsoomi lahaa waxaa kaloo igana mahadnaq u jeedinayaa hay-adda european unionka oo inta badan nala garab taagan hiil iyo hooba sidii muxuu ahaa howlaha caynkan oo kale aan u qaban lahayn oo mar walba nala garab taagan in wixii dhaqaalaha ku baxaya ay iyagu door libaaxle ka qaataan waxaan filayaa intiini xasuusata doorkii hore dadkii tababarka qaatay waa lala soo xidhiidhay soo ma waa lala soo xidhiidhay because EU-du way la soo xidhiidhay marka waxaa looga jeeda waa auditing balance oo because marka imika tababarkan qaataan saddexda cishaydiin dhammaadaan hadhowtoole auditku markuu yimaadada wax la weydiinayaa dadkii ka qayb qaatay ayaa telefoonadiina waxa laydinka reebayaa waa la soo garaacayaa tababarka caynka iyo caynkaas ma qaadatay haa waan qaatay caynka waqtigaas iyo waqtigaana waan qaatay marka taasina waa iga dardaaran dadkiina nala shaqaynaya haddii ilaahay yidhaahdo inaad ku dadaashaan inaad si fiican uga jawaabtaan wixii aad barateen haddii ilaahay yidhaahdo ugu dambeyn mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tihiin qoladiina soo kalaaday saaka xilli hore timina waan u mahad celinayaa kuwa late socda xilli dambe socdana waan u mahad celinayaa laakiin waxaan isku dardaarayaa maadaama uu yahay training saddex cishaa in aad haddii ilaahay yidhaahdo labada maalmood oo dambe waqti hore timaadaan waqtiga facilitatorku ama macalinku idinla ballamo inaad waqtigiisa ku timaadaan si aanay muxuu ahaadaydan macluumaadkii aanu idinka kala lumin ama aydan waqtigii idinku filaan waayn waayo waxaynu ognahay dee imika maalin gelin hore wax la dhaha ma jiro imika waxaynu maraynaa saacadda tobankii iyo something mar dhow 11:00 iyo barkaba duhur baa la idaamaya isla muxuu ahaa gelinkii dambe markiiba waa waqti badan ma jiro marka si aynu uga faa'iidayno waa inaynu subaxii hore u nimaadnaa dabadeedna si aynu waxbarashadii iyo sabjectiskii aynu mar wada qaadano haddii ilaahay yidhaahdo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad